gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Soomaaliland ayaa uga digay shaqaalaha in ay ku milmaan xisbiyada siyaasadda iyo weliba musharrixiinta. Wariyaha Faisal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray. Kulanbayneed wadajir u qabteen gudoomiyaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka oo ay welinayeen xubno kale oo ka tirsan isla guddiga hay'adda shaqaalaha dowladda ayay faahfaahin dheeriye kaga bixiyeen in haba yaraatee aan la aqbali karin in shaqaalaha dowladdu ay ka qayb galaan ololaha doorashada ee bilaabmaya maalinta beri ee 23-ka bisha. Farxaan Aadan Haybe, gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, iyo sidoo kale Faisal Sahal, gudoomiye ku-xigeenka hay'addaasi, ayaa la hadlay warfidyanka. Saaka guddida hay'adda shaqaalaha dowladda oo shir ka yeelatay muxuu ahaayey arrimaha jadwalka ay soo saareen Komishanka Doorashooyinka Qaranku ee ololaha, iyagoo guddoo tix raacaysa muxuu ahaayey shirkii ugu dambeeyey golaha wasiirada 57-aad, iyadoo tix raacaysa ka duuleysa xeerka shaqaalaha dowladda. Guddida hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay muxuu ahaayey shirkeedan saaka ku lafagurtay oo muxuu ahaayey ku faaqintay muxuu ahaayey ololaha iyo shaqaalaha sidii muxuu ahaayey ay shaqaalaha sharciga wixii ka tallaaba ay guddidu u fulin lahayd sharciga shaqaalaha dowladda. Saaka, sidaa gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaaluhu sheegay, shirkani la isugu yimid nuxurkiisa aan idin la wadaagaynaa wuxuu daaranaaun duruufta doorashada iyo shaqaalaha. Sidaa ogtihiin, waxay nagu soo foolle oo ayaamaha dhow dhacaya doorashooyinkii isku sidkanaa ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo loo mudeeyey bisha dhammaadkeeda inay si rasmi ah doorashadaasi noogu dhacdo. Allah inoo hirgeliye. Waxaa kaloo ogtihiin oo loog yahay in ololihii doorashada sidii hore loo sheegay jadwalkooda ay Komishanka Doorashooyinka soo saareen oo 23-ka bisha shanaad la mudeeyey oo berita ah xisbiga ugu horreeya gelayo, iyadoo taa laga duulayo lana ogyaho maanka lagu hayo shaqaalaha dowladdu inay yihiin dad dhexdhexaada, khidmeeyayaala, samafalayaala, adeegayaala u siman dadweynaha. Xeerarka shaqaalaha dowladda ee imika ansaxaa iyo kuwa imika golayaashu gacanta ku hayaan labaduna ay si cad u sheegayaan labada xeer ee 0796 oo xeerkii horaa ee lagu shaqeynayey iyo xeerka cusub ee imika golaha guursi la yaala ee 9621 si cad oo qayaxan qodobadooda u sheegayaan, qodobka 8-aad iyo qodobka 6-aad farqadiisa 1-aad iyo 2-aad xarafka ba ay si cad u sheegayaan in shaqaalaha dowladdu aanay sinaba uga qayb qaadan karin inay ka dhex muuqdaan xisbiyada, xilka qabtaan, u ololeeyaan, calankooda qaataan, fagaarahooda ka muuqdaan. Sidoo kalena ay sheegayaan inaan shaqaalaha dowladdu ku lug yeelan wax kasta oo olole ah oo la halmaala siyaasad, iyo inaanay ku lug yeelan wax kasta oo caqabad ku ah waajibaadkooda shaqo oo ka dhigaya inay cid u xaqliyaan, ha noqoto musharax. Deed waxay ka hormaraysaa taasi inaanu noqonin inuu si siman dadkii ugu khidmeeyo oo uu dhexdhexaad u yahay, inaanu calaamad xisbi qaadan, inaanu takoor iyo faquuq ku samayn dadweynaha u adeegayo oonu kala raacin qaybo ka mid a. Dhammaan iyadoo waxyaalahaas laga duulayo, Komishanka Guddida Hay'adda Shaqaalaha Dowladdu waxay halkan cod adag iyo dardaaran iyo digniin isugu jira ay uga gudbinayaan dhammaan shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland, meel kastay joogaan, goob kastay joogaan, tuulo kastay joogaan. Waxaanu dareensiinaynaa inaan loo ogolayn inay ololeeyaan, inaan loo ogolayn inay fagaarayaasha ka dhex muuqdaan, inaan loo ogolayn inay calan xisbi qaataan, xisbigu doono ha ahaado. Waxaanu si gaar ah halkan ula dardaarmaynaa oonu digniinta iyadana gaarsiinaynaa agaasimayaasha guud oo iyagana aan loo ogolayn inay ka dhex muuqdaan, isuduwayaasha gobollada oo iyagana aan loo ogolayn iyo shaqaala dhammaan shaqaalaha darajo kastuu leeyahay shaqaalaha dowladda iyo goob kastuu joogo. Waxaanu ku adkaynaynaa mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo agaasimayaasha guud, wasiirada, isuduwayaasha dhammaantood, isuduwayaasha gaar ahaan hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobollada oo dalka dhan jooga iyo barasaabada dhammaantood inay ilgaara ku hayaan lana socdaan, iyada oo guddidu halkan fadhido Komishanka hay'adda shaqaalaha dowladdu isna la qaateen in si rasmi ah macnaha loo dabaqo xeerka horena loo dabaqayey, waajibaadkeedana ay ka gudanayso anshaxmarineed dhammaan shaqaalaha aanay saameyn ku yeelanayso shaqadiisa iyo mas-uuliyadda uu qaranka u hayo, in arrintaas shaqaaluhu ka waantoobaan. Qof kasta dastuurku xaq buu siiyey. Dastuurku xaq u siiyey waxa weeye inuu sanduuqa galo madow ee wax ku jira la ogeyn, keligiina uu gelayo
ورقديسة لبعض القوى في أول عضين يو برلمان يدّيّان دور الشديسة يدّونستيسة وأركوين كتر شو ما يسو إنه عضيو كره دو صندوق ورقديسة وحي كله ده وحوي وين أنا نقول واحد مغضى أو أبّم بحش قالها دولة إنه كم إنه حقليه وكهرمان يسوي واجباتك يسوي شقق.